waa taariikhdii Tataarka bilow ilaa Cayn Jaaluut. Xadaaraduhu way baaba'aan, qaramadu way burburaan, ilbaxnimooyinkuna way dhalangedismaan, laakiin qalinka iyo qoraalkiisu way jirayaan inta nololi ka jirto dunida. Sidaa darteed ayuu buuggani uga warrami doonaa taariikhda tagtadeedii, timaadadeeda iyo tan aynu maanta la noolnahayba. Soo bixitaankii Tataarka. Awoodda Tataarku waxay soo baxday horaantii qarnigii 7 ee Hijriga, weliba qarnigaas isagana horaantiisii. Haddii aynu doonayno in aynu fahamno duruufaha ay ku soo barbaartay awooddani, waa in aynu isdultaagnaa xaaladda ay dunidu ku sugnayd samaankaas. Haddaad wakhtigaas dunida sidaas u eegto, waxaad arkaysaa in 2 awoodood oo isku dhowdhowi ka jireen, kana talinayeen. Tan koowaad waa ummadda Islaamka. Dhul degaameedka muslimiintu wakhtigaas wuxuu ahaa mid ku dhow dunida Ilaahay camiray. Marka 2 loo qaybiyo badhkeed inta dunida la degan yahay, waxay ka bilaabmaysay xuduudda muslimiintu galbeedka Shiinaha, waxay soo dhambashay Aasiya, Afrika ilaa laga gaadho galbeedka Yurub oo ah Andalus. Waa bed aad u ballaadhan, laakiin xaaladda muslimiintu wakhtigaas waxay ahayd mid aad u daran, xun, mid weliba xanuun badan. Caalamka ay haysteen ballaadhnidiisa, tiradooda oo mahigaan ahayd dhinaca dadka, dhinaca nolosha kale oo aad u sarreeyey sida lacagta, ganacsiga, hubka iyo cilmiga. Dhammaan iyagoo waxaas oo dhan haysta, haddana waxaa ka jirtay tafaraaruq aad u daran caalamka Islaamka. Loolan dhinaca siyaasadda oo ka dhex aloosnaa dowladihii muslimka ahaa ee waaweynaa oo dhan. Waxaa la yaab sii ah inta ay dunida muslimku xaaladdaas xun gashay, waxay ahayd sannado yar uun kadib qarnigii 6 ee Hijriga, markaas oo ay ummadda muslimku ahayd mid awood leh, guulaysata mar kasta, calan keliya oo isku xidhan leh, lagana haybadaysto. Laakiin waa sunna Ilaahay dhigay wakhti hore. Alleh subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, kuwaasi waa maalmo aanu dhex warwareejinayo dadka. Bal aynu yara eegno caalamka Islaamku sida uu ahaa bilowgii qarnigii 7. Dowladdii Cabaasiyiinta waxay ahayd dowlad weyn oo qadiimi ah, waxayna dhisantay kadib markay burburtay dowladdii Umawiyiinta ee weynayd sannadii 132 Hijriga. Bilowgii qarnigii 7 ee Hijrigu, aad iyo aad ayay dowladdani u daciiftay ilaa ay gaadhay heer aanay si dhab ah u xukumin Ciraaq mooye, waxaana caasimad u ahayd Baqdaad ilaa sannadkii 132 Hijriga. Waxaa Ciraaq ku wareegsanaa 10 maamul goboleed yar yar oo si toos ah uga goostay khilaafada. Walowba iyadu aanay u aqoonsan waxa ay isku magacaabayaane, waxaad awooddaa in aad tidhaahdo dowladda Cabaasiyiintu dowlad maaha ee waa sawir dowladeed, sababta oo ah wakhtigan may lahayn haykalkii dowladnimo oo dhab ah. Waxay ahayd laakiin had ay muslimiintu jecel yihiin in ay iska jirto oo ay hadhsadaan, yaanayba lahaan waxyaabihii haykal dowladeed oo la taaban karo si la mid ah sida maanta dowladda Ingiriisku u tahay soo jireen taariikhi ah oo qudha, islamarkaana aanay ku lahayn xukunka door la sheegi karo. Khulafada khaliifkoodu wuxuu si dhab ah u xukumi jiray Ciraaq oo dhan marka laga reebo qaybo yaryar oo waqooyiga. Wuxuu ahaa mid xukunka Cabaasiyiintu ay u kala dambeeyaan khulafo ka soo jeeda reer Cabaas. Waxay tuurta ku qaateen magac aad u weyn, khaliif, laakiin wakhtigan ka mid ka ahaa qarnigii 7 Hijriga kuma sifaysnayn magacan. Run ahaantiina iyagaba dan weyni kagama jirin in lagu sifeeyo, asal ahaanba kuma jirin mid hamigiisu wax dhaafsiisan yahay xoolo urursi iyo in uu ku dangiigsado kursigaas qolada yar ku jira. Kumay eegin marna aragti sax ah, waxay shaqadii loo dirtay ahayd shaqadii madaxweynayaasha. May fahmin in madaxweyne mas-uuliyaadka saaran ay ka mid tahay in uu sugo amniga waddankiisa, in uu dhiso ciidamo xooggan oo dalku leeyahay, in uu kor u qaado maqaamka nololeed ee shacbigiisa, in uu ka xukumo kii daalinka ahaa oo ummadda ka dhex qabto, u soo celiyo kii wax laga dhacay xoolihiisii, in uu u gargaaro waxna la qabto kuwa la dulmiyey, kuna ciqaabo kuwa daalimiinta ah, toosiyo xaqa uu subxaanah wa tacaala Ilaahay addoommada ku waajibsaday, wanaagga faro, xumahana ka reebo, islamarkaana daafaco wax kasta oo islaamka liddi ku ah, mideeyo safafka muslimiinta iyo qulubtoodaba. May fahmin howlahaas culculisi in laga rabo hogaamiye kasta oo muslim ah. Dhammaantood waxa keliya ee ay doonayeen waxay ahayd inay kursiga ku fadhiyaan wakhtiga ugu dheer ee u suurtagala in ay ku fadhiyaan, sida ilmahoodu uga dhaxli lahaa xukunka, inay ku xejiyaan kuwa mansabka haya ee qoysaskooda ka mid ah, inay dadka qoorta kaga taagnaadaan. Sidaas darteed waxay ku dadaaleen sidii ay u urursan lahaayeen xoolo fara badan. Waxay u guntadeen boob mar la arag ah. Waxay ku dadaali jireen sidii loo qaban lahaa xaflado soo jeed saama aleyl, dhegaysiga heesaha, muusikada lahwi iyo wax aan dhaamin. Nolosha hogaamiyuhu waxay ahayd mid aan ka duwanayn dadka caamada ah oo kale, halkii laga rabay in uu noqdo hogaamiye ummadeed oo si dhab ah u xukumo ummad muslim ah. Dhab ahaan way luntay haybaddii hogaamiyenimo, sharaftiisiina dhulkay gashay.
waxay tani ahayd dowladdii Cabbaasiyiinta bilowgii qarnigii 7 Hijriga. 2. Masar, Shaam, Xijaas, Yemen waxay ahaayeen gobolladani bilowgii qarnigii 7 taariikhda Hijriga kuwa ku jira gacanta Ayuubiyiinta. Saaxudiin al-Ayuubi waxay magaca ka sitaan ninka wanaagsan, laakiin nasiib daro may ahayn ninkan ay magaciisa sitaan kuwa u dhow ninkaas weyn. Waxayba isku qabqabsadeen xukunkii dhexdooda, wayba qaybsadeen dowladda Ayuubiyiinta ee isku xidhnayd, furfureen. Waa dowladdii jabka lama ilaawaanka ah ku dhigtay kiristaanka gaalada. Meesha la yidhaahdo Xidiin, maamulo yaryar bay ka yeeleen. Shaam waxay ka goday Masar, sidoo kale dhammaan Xijaas iyo Yemani waxay ka goyeen Shaam iyo Masar. Shaam oo keliya ayaa u kala googoday maamul goboleedyo yaryar oo dhexdooda ka dagaalamaya. Waxay Ximsa ka goday Xalab iyo Dimashiq. Sidoo kale Falastiin iyo Urdun baa kala baxay, marka khasab waa inay dib ugu noqdaan dhulkii uu xoreeyey Saalaxudiin gacantii gaalada. Mar labaad kala furfurankan dartii. 3. Maqrib iyo Andalus waxaa haystay maamulkii la odhan jiray dowladdii Muwaaxidiin. Waxay ahayd dowlad awood badan taariikhdeedii hore oo dhisan, islamarkaana xukunta dhulbari ka bilaabanta Liibiya galbeedna u joogta Maqrib, waqooyi Andalus ilaa bartamaha Afrika koonfur. Iyadoo taasi jirto bilowgii qarnigaas 7 ee Hijriga waxay bilowday dowladdani lagu soo xaadiro. Gaar ahaan dagaalkii caanka ahaa ee la magac baxay Al-Ciqaab sannadkii 6 taasoo ahayd isku day in laga takhaluso dowladdan ballaadhan dowlatul al-Muwaaxidiin. 4. Al-Qawaarsim waxay ahayd dowladdani dowlad ballaadhan oo baalaha la kala baxday. Waxay ahayd mid gacanta ku haysa dhammaan dowladaha Muslimka ah ee qaaradda Asiya. Waxay ahayd xuduudeedu galbeedka Shiinaha dhinaca bari ilaa qaybo aad u ballaadhan oo Liiraan ah galbeed u joogta. Waxaa dhex yaalay dowladdan is-afgarad la'aan aad u daran iyada iyo dowladdii Cabbaasiyiinta. Waxaa dhexdooda tiro beelay mu'aamaradaha iyo dhagaraha, waxayba ku dhowaatay dowladdan Khawaarsimiya in ay kala googodo. Waxaa dhexdeeda batay fitankii iyo inqilaabadii. Waxay dagaalo badan casrigeedii la gashay maamuladii Salaajiqa, Gooriyiinta, Cabbaasiyiinta iyo kuwo badan oo Muslimiin ah. 5. Hindiya waxay gacanta ugu jirtay oo xukumayay suldaankii Gooriyiinta. Dagaalo fara badan oo soo noqnoqday ayay la gashay dowladdii Khawaarsimiya. 6. Faris waa dhulka iminka loo yaqaan Liiraan. Waxaa qayb ka mid ah xukumi jirtay dowladda Khawaarsimiya dhinaca galbeedka. Dhinac waxay kaga dhigsanayd khilaafadii Cabbaasiyiinta, weliba intii ay xukumi jirtay koox yar oo la odhan jiray Ismaaciiliya. Waa koox ka mid ah kooxaha Shiicada, weliba aad u dhaqan xun. Waxay ahayd koox aad u khilaafsan caqiidada, waxay ka saari jireen culimmada diinta gebi ahaanba. Kooxdani waxay diinta ku badhaxday qaybo falsafad ah. Asal ahaana waxay ka soo jeedeen Majuus, qolada dabka caabuda. Islaamna dushay ka sheegteen, majuusnimadoodiina hoostay ku qarsadeen. Waxay u macnaysteen aayadaha qur-aanka sida ay jecel yihiin. Iyagu waxay ka mid ahaayeen kooxaha aaminsan qarinta. Waa kooxo aaminsan oo yidhaahda arrin kasta oo ka muuqda diinta wuxuu leeyahay qayb qarsoon oo aanay ogeyn cidina qolo gaara maahe. Iyaguna ay yihiin kuwaas, cidna uma sheegaan waxa uu yahay. waxaasi ilaa aad gashid diintooda waxay diidan yihiin rasuulka, naqa iyo shareecada. waxyaabaha ugu muhiimsan dalabkooda waa mulki iyo saldanad. sidaa darteed waxay mudnaanta koowaad siiyaan hub iyo dagaal. Good ahaan markaan soo duuduubno, Ismaaciiliya waa kooxda ugu khatarta badan kooxaha qarsoodiga aaminsan. waxay sababta koowaad u ahaayeen wax ka beddelka diinta iyo caqiidada. naanayso ay ku dhejiyaan Islaamka, qudgoynta shakhsiyaadka soo baxaya ha ahaado khaliif ama shicib, ha ahaado caalim ama beerfale, nin iyo gabadh uma aabayeeli jirin. 7. Anaadool, Turki. gobolkan waxaa haystay Salaajiqadii Rooma. asal ahaana waxay noqonayaan Salaajiqadu Turki. waxay wakhtigoodii hore lahaayeen taariikh weyn iyo jihaad daran. wakhtigan waxaa hogaamiye Muslim ah u ah Salaajiqi la yidhaahdo Alab Arsaloon. laakiin nasiib darro kuwii hore u soo xukumi jiray gobolkan yar ee xasaasiyadda badan deriskana waa muuqaalkiisadii weyneyd ee Islaamka ee wakhtigaas. waxay ahaayeen kuwa inooga dhex muuqday in dhexdooda weliba meesha ugu liidata jooga, taasoo ay u dagaaladu tiro beeleen muslimiinta dhexdooda iyo walaalahooda diinta ay ku badatay dhexdooda macaasida iyo dunuubtu. maskaxdana uu dhammaantood ka qabsaday welef iyo adduunyada oo ay ku dhegsan yihiin dembiyadii waaweynaa ee kabaa'irta la odhan jiray, oo quluubta dadka ku yaryaraaday ilaa ay badatay wax iska caadiyana ay noqotay odhaahani. hebel ayaa hebel dhacay, ama hebel wuxuu dilay hebel, kan kale wuxuu daadiyey hebel dhiiggiisii. kelmadahan oo si dhiig qabow laysaga leeyahay. waxaadba mooddaa nafahan warka dhegaysanayaa ama kuwa ku warramayaaba in aanay ahayn naftii basharka lagu yaqaanay. waxaana la og yahay qofka derajadan gaadha in ay khasab tahay in uu beddelmo.
marka wuxuu noqday caalamkii islaamku mid suga masiibo garba siman ka dhigta dhammaan waxmatarayaashan aadka u liita ee dunida muslimka oo dhan haysta si uu u yimaado markaas jiil cusub oo xaaladan wax ka beddelaa islamarkaana islaamka haybadiisii u soo celiya iyo khilaafada awooddeedii iyo sharafteedii. Awoodda labaadna waxay ahayd qarnigii 7aad horaantiisii taariikhda hijriga. Awooddii gaalada ee saliibiyiinta kiristaanka la odhan jiray waxay xarumaha ugu waaweyn ku lahayd galbeedka Yurub, halkaasoo ay ku lahaayeen in ka badan gole diineede. Waxay camal ka dhigteen oo ku mashquuleen dagaallo isdaba jooga oo ay ku soo qaadaan muslimiinta. Waxay nasaarada Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo Talyaanigu waxay olole dagaal oo isdaba jooga ku soo qaadi jireen waddamada Shaam iyo Masar, nasaarada Isbayn iyo Burtuqaal. Faransiiska mar labaad waxaanay kala qoob qaadi jirin oo weeraro isdaba jooga ku soo qaadi jireen muslimiinta Andalus. Marka lagu daro waxaas oo dhan oo isu habar wacashada ahi, waxaa jiray iskaashaan buursi nasraani ah oo caalamka intiisa kale ka jiray, waxayna ahaayeen iskaashaan buuraysigaasi mid meel sare maraya dhinaca nacaybka, xasadka, xiqdiga, colaadda ay u qabaan dadka muslimiinta. Dagaalada ugu daranina waxay dhex mari jireen iyaga iyo muslimiinta. Isbahaysiyadaasina waxay ahaayeen kuwa ugu caansani sidan soo socota. Hal, imberaadoriyadii Albisandiya, dagaaladeedii ay la geli jirtay dadka muslimiinta waxay ahaayeen kuwo bahalnimo ah oo taariikhi ah, laakiin wakhtigaas waxay ahayd mid xaalad awood dari lafaha ka soo gashay kana faraxalatay quwadeedii iyo baaxadeediiba. sidaa darteed dhinaceeda khatar badan lagama dareemi jirin mar haddii la wada garanayo itaalkeeda imberaadoriyadan Bisandiya. 2. Boqortooyadii Armeniya waxay ku taal bariga Faris iyo galbeedka Turkiga. Waxay dagaallo isdaba jooga la geli jireen muslimiinta, gaar ahaan Salaajiqa. 3. Boqortooyadii Al-Kurji, iminka waa dowladda la yidhaahdo Georgiya, marnaba isma taagin dagaalada ay muslimiinta la gelayeen, gaar ahaan dowladdii Al-Khawaarsimiya. 4. Dowladihii nasaarada ee Falastiin, Shaam iyo Turki waxay imaaradahani qabsadeen oo ay gumaysan jireen dhulalkan islaamka ah laga soo bilaabo qarnigii 5aad dhammaadkiisii, laga bilaabo 491 hijriga. Iyadoo ay jiraan guulo badan oo uu ka gaadhay Salaaxuddiin, uu ku jebiyey gaalada Xidiin, Baytalmaqdis iyo dhulal kale oo badan. Iyadoo waxaas oo dhan laga guulaystay, haddana weli way sii jiraan maamuladani. Iskaba daaye, marna ma joojin xadgudubka ay ku hayaan dhulalka muslimiinta ee ku wareegsan dhulalka ay haystaan, waxaana ugu caansanayd maamuladaas Andakiya, Caka, Daraabulis iyo Bayruut. Sidaas darteed ayaa bogcad kasta oo caalamka ka mid ah laysku haystay oo gaalo iyo muslimiini isu hortaagnaayeen, wayna soo siyaadiyeen gaaladu dhibaatooyinka ay ku hayeen islaamka. Wuxuu Ilaahay doonay in ay ciid u ahaato dhammaadkii qarnigii 6aad ummadda islaamka, jab, hoog iyo halaagna ay u ahaato gaalada. Ilaahay wuxuu idmay dhammaadkii qarnigii 6aad labadii guulood ee waaweynaa ee muslimiintu gaalada ka guulaysteen. Mid waa guushii weynayd ee uu geesigii Salaaxuddiin kaga guulaystay goobta la yidhaahdo Xidiin ee cariga Shaam sannadkii 583 hijriga. waxaa ka dambay 8 sano oo keliya markii geesigii islaamka Almansuur uu dowladdii muwaxidiinta ka guulaystay meesha la yidhaahdo Arak sannadkii 591. Iyadoo ay jireen labadaas guulood ee waaweyni muslimiinta, haddana waxaa haystay bilowgii qarnigii 7aad ee hijriga tamardarro dhulka la sintay. Sidoo kale waxaa kala furfurmay dowladdii Ayuubiyiinta ee isku xidhnayd kadib markii uu geeriyooday Salaaxuddiin al-Ayuubi. Mar kale waxaa furfurmay dabarkii isku hayay Ayuubiyiinta kadib geeridii Almansoor. Sidoo kale dhinaca Siliibiyiinta laftooda waxaa haystay daciifnimo la mid ah kan muslimiinta haystay oo kale. Ma awoodin in ay qabsadaan intay ku duulaan dal ka mid ah dalalka muslimiinta. haddayba jeclaan lahaayeen in ay u dhammeeyaan dalkaas oo danahooda oo dhammi ku jiraan, haddana ma awoodin tamar darro darteed. sidaas ayuu ahaa muuqaalka dunidu bilowgii qarnigii 7aad. Iyada oo xaaladda dunidu halkaas noocaas tahay, waxaa soo baxday awood cusub oo firfircoon beddeshay miisaanadii caalamka. khariiradii caalamkana daba gediday, uguna yeedhay nafteeda in ay tahay quwad saddexaad ee dunida ku soo korodhay. Amaba awood u leh in ay tidhaahdo, waxaan ahay quwadda koowaad ee dunida horraantii qarnigii 7aad taariikhda islaamka. Quwaddaasi waa quwaddii dowladdii Tataarka ama Mongooliya.